بسم الله الرحمن الرحيم. سيدة الأركتان واحد نيجي وفتي وكابير عبد الكريم الشيخ موسى كم يجيني ياس عبد الرساق وياس يا أحمد حاشي علمي وانا واحد نيجي مادين شريته واحد نقصه بوعدين كلها وكيل هذا ويضع نقصه بوعدين هذه آه عبان وفرح سنة وحوية بوغشدة يكوي مادين سومال لان سؤال لنا عد كستا أو سوماليا ومسود وينن؟ ولكن ما أدري شو من المسود ويني؟ وأنا كفر أحسن إني نوي مادام وحوي سومالي بين وذا النهاي. ما رب هذا من كوكا لنا والله وحوي وحنا كده حي الدقن. اسمه دقن بين النهاي تد إيه لين النهاي؟ عبد الكريم هذا قرابة دي اسمه قال لي كبر حدا. هذو هذا مجالهم بركو كلام أنا تد بدل بعضنا صوب حياة تويه هاي لا سمعنا ساعة سي صوب حصان الساعة وحين مو بعنا وحوي عيد كستو تمادنا وسمعلي بعدين ولا سود وين هي قلوا كلام وصو صعدان عادي هذا نقول فرح سنة إني كل واحد من وجي ماتو سوى وقت بدلنا عن هيسن إني صو سيارتو فحبنا النوت هاي وأنا سود وين الناسية وفتيها عدي كلاية صومالية تماطن أساسا سلا لين خبرتي إن نوصل وينو تدخل نسدح مرة نسيب عن ويا لنا إن الغضب ماشى وهر يا ومركو حبس كسر بحي وكشة جاي ويجري وحن وهر يا سومالا ما حد أنا وهو هنا وحوي هذه هذا نوصل وين في هذه هذا نوفر أحسن هاي كلهم كي بقشة عن سومالا سلام عليكم ilaa haddana kulamo aad iyo aad u xiiso badan oo fiican baan galay runtii waxa sidoo kale maanta lagu soo dhaweeyay oo la kulanay baarlamaanka golaha wakiilada gudoomkiisii gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka koowaad gudoomiye ku xigeenka labaad iyo xubnihiisa golahiisa fulinta sidoo kale waxaan la kulanay guurtiga somaliland waa xafiiskooda saaka iyagana aan isugu tagnay dhammaan si fiican baana lagu soo dhaweeyey runtii aad iyo aad farxawl ehelnimo leh walaalnimo iyo soomaalinimo leh waxaan kala hadlaynay masaalixda guud ee naga wada baxaysa soomaalinimadii walaalnimadii arqabkii waxaan ka hadlay runtii wax maslaxada soomaaliyeed oo dhan taabanaya arrimaha ammaanka ka mid a nolosha iyo isdhexgalka iyo waxwada qabsashada ka mid a si guud marka howlahan aan ka wada hadalay aada iyo aada baan isugu afgaranay waxay u muuqdaan dee rag bisil oo runtii waa diyaar inay xalal badan ka galaan geeskan afrika iyo madaradan iyo soomaalida dhibaatadeedana ka wada xun kana tacsiinaya meelaha dhibaatooyinku ka jiraan wixii tabartoodana inay walaaladooda soomaaliyeed wax la xalliyaan doonaya ilaahayna u baryay in xal la gaadho meelaha dhibaatooyin ka jirana waanu ku nidi ee dadka soomaaliyeed ay dhibaatadu ka jirto gacan ka geysta dib u heshiisiinta dadka soomaaliyeed ee walaaladiina arrimaha maamulka iyo siyaasadaha iyo xuduudada iyo waxaas waa wax gaara laakiin ehelka iyo qaraabada iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimadu waa waxaas oo dhan wax ka weyn runtii oo diin iyo qiyam ku salaysan iyo ehelnimo arrimaha si fiican baan isula garanay aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinaynaa say noola dhacdeen ilaa haddana kulamo noo sii dhiman way jiraan dowladda qaybaheeda kalaha aad iyo aad baa